kulanti wanaagsan dhammaantiinba iyo rabadaan kariim kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaan hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka qayb galay munaasabad xilka loogu dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, iyadoo weli uu jiro dhinaca kalena khilaafka ka dhashay amuurtaasi oo guddoomiyihii hore uu diiday in xilkaasi uu wareejiyo. Meelo fara badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliyana waxaa ka socda howlaha loogu gurmanayo dadkii dhibaatooyinka ay u geysteen fatahaadda webiyada iyo daadadkii ka dhacay meelo fara badan. waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Soomaalilandna waxaa ka socota taakulaynta loo fidinayo dadkii dhibaatooyinka ay u geysatay duufaantii ba'nayd ee loogu magacdaray Sagar. magaalada Muqdisho ayaa laga xusay sanad guuradii 72-aad ee ka soo wareegtay markii xukunka waddanka Itoobiya laga tuuray dowladdii Mengistu Haile Mariam. waddanka Belgiumna, magaalada Liege la yidhaahdo ee ku taalla dhinaca bari ee waddankaasi, ayaa nin dabley waxa uu ku dilay laba gabdhood oo bilayska ka tirsanaa iyo nin rayida. dowladda ku fogaatay siyaasadaha garabka midig ee waddanka Austria ayaa dhimaysa lacagaha la siiyo dadka soo galootiga ee dalkaasi iyo qaxootiga, iyadoo la doonayo in arrintaasi lagaga hortago in qaxooti kale ay dalkaasi u soo haajiraan. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. guddoomiyahan cusub ayaa waxaa magacaabay madaxweyne Farmaajo, go'aankaasi madaxweynuhu qaatayna waxaa si weyn uga booday guddoomiyihii hore ee isagu xilkaasi hayay oo sheegay inuu isagu weli yahay guddoomiyaha sharciga ah ee maxkamadda sare ee Soomaaliya. si kastaba ha ahaatee, munaasabaddan maanta lagu dhaarinayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahin Okey. waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan u guto. waa munaasabad lagu dhaarinayay Baashe Yuusuf Axmed oo haddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi uu u magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda sare. guddoomiyaha cusub waxaa dhaariyey xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, waxaana dhaarinta ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka mid ah xukuumadda iyo saraakiisha ciidamada ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare. Baashe Yuusuf ayaa sheegay sida loo heli karo cadaalad hufan oo bulshada loogu adeegi doono, wuxuuna Alla ka baryay in uu xilkaasi culus uu la garab galo. runtii waa xil weyn, waa xil miisaankiisa leh, waa xil mas-uuliyaddiisa leh. ilaahayna waxaan ka baryaya inuu igu asturo oo ii fududeeyo oo iga dhiga mid ku sifooda aayadihii uu hadda sheekhu inuu akhriyay haddii la hayda. helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeedna ugu adeega cadaalad wuxuu aasaas u yahay in la helo cadaalad oo iyaguna saldhig u ah wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga. haddii ay noqoto horumar haya, haddii ay noqoto amni, iyo haddii ay noqoto korudhac dhaqaale, dhammaantood waxa aasaas u ah in la helo cadaalad. helitaanka cadaaladduna waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda ama noqoto golayaasha kala duwan, aniguna waxaan ahay qofka mas-uuliyadda koowaad ay ka sii saarantay. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in mar walba uu ku taamayay in la helo cadaalad iyo golo adeega garsoorka, wuxuuna ka dhawaajiyey in la samayn doono guddi dib u eegis ku sameeya dacwadaha
waxaana uu sheegay madaxweynaha in dowladdu ay u soo jeesatay saxidda laamaha cadaaladda iyo garsoorka. Mar walba waxaan ku taaminay oo aan ku samaynay daraasad waxa meeshu dhibku ka taagan yahay iyo xaaladda dhabta ah oo ka jirta dalka. Daraasaddaasi noo soo baxday waxay noqotay in loo baahan yahay reform, dib u habeyn in loo baahan yahay. Dib u habeyntaasna ay maanta bilaabatay inay noogu xigi doonto inaan golo adeeg aan samayno. Golahaas adeegana mas-uuliyadiisa uu la wareego si cadaaladdu ay noqoto garab saddexaad oo la siman fulinta iyo sharci dejinta. Meeshaan u socono waa taas. Waxa kale aan doonaynaa inaan samayno guddi dib u eegis ku sameeyay dacwadaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan oo dhegaysta wax alla wixii khaldamay iyo sida loo sixi karo, oo gacan kaa siin doona insha allah sidii hawshaasi ay kugu fudaan lahayd. Hadduu eebe yidhaahdo hawshaan hawl sahlan ma aha, annaguna waa u soo jeesanay waxyaabaha naga khaldan oo kow cadaaladda ka tahay inaan saxno si ilaahay uu noogu naxariisto guulna aan ku gaarno. Dhaarinta guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare waxa uu ku soo beegmayaa xilli guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Ibraahim Iidle Suleybaan uu ku andacoonayo inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee maxkamadda sare, waxaana soo baxaya tan iyo markii la magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare dad badan oo dhaliilaya sida loo magacaabay guddoomiyihii ugu da'da yaraa ee loo magacaabo maxkamadda sare ee dalka, isagoona la sheegayo inuu dhashay sannadkii 1982. Daxsiis Ibraahim Axmedoke, TV Universal, magaalada Muqdisho. Guddiga gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu qaabilsan arrimaha bulshada ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan baaritaanka ay ku hayaan wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey wasaaraddiisu waa sida hadalka ay u dhigeen in ay iibisay dugsiga magaalada Muqdisho ku yaalla ee loo yaqaano 20 December. Mar kale waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okay. Xilli isniintii shalay ahayd uu dib u dhacay kulankii golaha shacabka oo lagu ballamay in su'aalo lagu weydiiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo lagu eedeeyey in wasaaraddiisu ay shakhsiyaad gaara ka iibisay dugsiga 20 December, iyo musuqmaasuq la sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ku samaysay deeqaha waxbarashada ee dibadda, ayaa shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Cali Sheekh Cusmaan Cali Jowhar waxa uu shaaca kaga qaaday in ay sii wadayaan la xisaabtanka wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Guddiga arrimaha bulshada wuxuu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu u shaqeeyaa. Meeshii kasoo laga cabanaya inaan tagno waajib aan u leenahay. Wax kasta oo ma garanaysaa khaladaad oo dhacaya oo arrimaha bulshada ku saabsan inaan soo gudbino oon baarlamaanka u soo gudbinaan xaq u leenahay. Laakiin shalayto dhacdadii ay sameeyeen shakhsiyaadka aad iyo aad baan uga xumahay. Insha allahu tacaala waana sixi doonaa oo waxaan isku dayeynaa inaan waan sixi doonaa insha allahu tacaala. Marnaba marka ka harimayno arrimahaas oo yacnihii ku saabsan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka iyo inta kale wasaaradaheena hoos imaadaba khalad hadday galaan mid aan ka harayna ma ahan. Mar walbaba waxaan hor keenaynaa sharciga iyo baarlamaanka waan hor keenaynaa. Waxa uu xildhibaanka ka dhawaajiyey in ay jiraan xubno ka mid a guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka oo saxiixay warqadda la xisaabtanka wasiirka waxbarashada ayna ka meermeerayaan taasina aysan ahayn mid sharci ah. Kadibna markii annaga guddi ahaan aanu ka shiray arrintaana aan ma garanaysaa aan si khaas uga shiray, khaasaan markaan uga shirayna dhammaanta guddiga oo dhan ayaa saxiyeen intii joogtay cod aqlabiyada oo welibana koorumka uu buuxo waxay ku asixiyeen inaan u yeelno wasiirka u yeelno baarlamaanka hortiisa inaan ugu yeelno. Arrintan markaan isu waafaqnay oo yaasixiyeen waxaan u soo gudbiyey guddiga joogtada iyo guddoomiyaasha arrinkii baan u bandhigay. Waxaan u qoray waraaq, baan wasiirka u qoray waraaqdii. Markaan u qoray qoraalkii aan u qoray buu ku imaaday baarlamaanka. Mar alla markuu baarlamaanka imaaday waxaa bilaabatay dad khaas oo dan khaasa leh oo ka mid a guddiga arrimaha bulshada oo shakhsiyaad yara yaa waxay bilaabeen inay magaranaysaa in ay isku dayaan inay baajiyaan arrinkii kuna loobingareeyaan inta kale ee xubnihii kale ee guddiga arrimaha bulshada. Runtii horta aad baan uga xumahay oo u gudbinayaa guddoomiyaasha baarlamaanka in la sameeyo sharci cad oo qeexaya sharcigaas. Qofku mar hadduu wax saxiixo inuusan mardambe kadib hadli karin ah. Warqadihiina waan keenayaa ay saxiixeen.
cabdixasiis ibraahim axmed okay t v ga universal magaalada muqdisho. Waqtiyo aada isugu dhowaa ayay dhaceen xukuumadihii ka talin jiray Soomaaliya iyo Itoobiya muddo haatan laga joogo 27 sannadood ka hor. Ilaa waqtigaasna waddanka Itoobiya waxa uu ku tallaabsaday horumar aad u weyn, dhaqaalihiisuna waxa uu ka mid yahay kuwa ugu kobaca weyn leh ee qaaradda Afrika. Dalka Soomaaliyana xaaladiisa waa laga wada warhayaa. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga xusay maalintii talada dalka Itoobiya laga riday xukuumaddii Mingiste Haile Mariam oo iminka laga joogo 27 sannadood. Munaasabaddaasi waxaa ka qayb galay madax sare oo ka tirsan dowladda iyo baarlamaanka iyo gobolka Banaadir. Wariyahayaga Muqdisho nooga soo warrama Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warbixinta noo soo diray. 27 sano ayaa ka soo wareegatay markii xilka laga tuuray kaliyii taliskii Mingiste Haile Mariam iyo xukuumaddiisii. Munaasabad lagu maamuusay maalintaas ayaa lagu qabtay safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Munaasabaddaasi waxaa goob joog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal iyo wasiirro. ugu horreyn safiirka waddanka Itoobiya u jooga Soomaaliya Jamaaluddin Mustafa Cumar ayaa faahfaahiyay taariikhda ay leedahay maalinka. Waa maalin weyn oo xusuus badan nagu leh. Waa maalintii dhiig cadihii Mingiste Haile Mariam dalka laga eryay isaga iyo xukuumaddiisa. Halganku wuxuu ahaa mid soo socday 17 sano oo ay bilaabeen dhalinyaro ka carootay cadaadiskii xukuumaddii gumaysiga ahayd ee hogaaminaya Mingiste Haile Mariam. Halkanku wuxuu ahaa mid dhiig fara badan iyo hanti fara badan la uray. Waxaa taariikhdan faraysaa dhammaadkii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii in xukuumadihii dalalka deriska markaa ka jira waa Itoobiya iyo Soomaaliya mid kasta uu barigantaali jiray jabhada midka kale lid kuwa. Halkan dheer kadib jabhadii labada dhinac ku dagaalamahay ama ka dagaalamahay waxay ku guuleysteen in ay ka tuuraan xukuumadihii ka arriminahay Addisababa iyo Muqdisho rakoo si istaba jooga, balse waxay ku kala duwanaadeen natiijada guusha. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego marka aan leeyahay waxay ku kala duwanaayeen natiijada guusha. Jabhadihii Mingiste Haile Mariam oo taageeraya Soomaaliyeed waxay ku guuleysteen inay xukun ka tuuraan xukuumaddii Soomaaliyeed, balse ma dhaceen in xukun loo dhan yahay ay dad ka sameeyaan. Dhinaca kale, jabhadihii Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay taageerahayeen waxay ku guuleysteen xukunkeena ka tuuraan, isla markaana xukun loo dhan yahay oo dimuqraadiya inay sameeyaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxa uu dhankiisa ka warramay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Laba arrimood baynu ku kala duwannahay. Midi waxa weeye, dalkaas markay soo galeen jabhadahaasi waa la badbaadiyey oo wuu badbaaday, oo magaalada Addisababa Mingiste kolku ka baxay lama burburin lama bililiqaysan. Laakiin Muqdisho waynu bililiqaysanay, waynu burburinay. Farqiga u dhexeeyaana, farqiga inoo dhexeeyaana kaa weeye oo yeelanaya micno weyn oo aad moodayso innagu inaynu u qaadanay dowladdii inay lahayd waxa jira oo dhanba. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho. Wararka ka imanaya magaalada Addisababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in xabsiga laga sii daayay nin dil ku xukunaa muddo dheer oo dhalashadiisu ay tahay waddanka Britain laakiin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Itoobiya. Ninkaasi ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Andergachow Tasege, waxaana loo xaqiijiyey eheladiisa iyo qoyskiisa in xabsiga laga soo daayay, waxaana lagu soo warramayaaba inuu iminka la joogo qoyskooda. Ninkaasi Andergachow Tasege ayaa waxaa la sheegay inaanay xaaskiisa iyo saddexdiisa caruurtii arkin tan iyo intii la xidhay sanadkii 2014. Muddo haatan ku dhow 4 sannadood ka hor ayaa waxaa laga qabtay waddanka Yemen, waxaana loo dhiibay dalka Itoobiya. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu maleegayay shirqool la doonayo in xukunka lagaga rido baa la yidhi dowladda waddanka Itoobiya, eedayntaasi oo isaguna uu beeniyey.
Mr. Andergacho ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa xogeyaha guud ee ururka loo yaqaano Gimpot 7, dhaqdhaqaaqaasi oo mamnuuc ka ah waddanka Ethiopia. Ethiopia ayaa waxay hore u sii deysay maxaabiis u xilxidhnaa arrimaha siyaasadda oo isaguna iminka uu ka mid noqonayo, waxaana taasi looga jeedaa si markaasi loo dardargeliya baa la yidhi dib u heshiisiin ka dhacda waddanka Ethiopia. Meelo fara badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socdaa gurmadka la doonayo in lagaga qayb qaato sidii loo taakulayn lahaa dadka ku tabaaloobay fatahaadii webiyada iyo daadadkii ka dhashay. Marka hore waxaanu idiin haynaa warbixin naga soo gaadhay magaalada Jowhar. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa. Dalka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee kan degmada Jowhar waxay ka bilaabeen maanta tuulada Beexaaw oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, kana mid ah tuulooyinka ay godoomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Ilaa 200 oo qoys ayaa loo qeybiyey deeqdan lacageed, waxaana qoys waliba la gaarsiiyey $50. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Axmed Meyre Makraan oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in si la mid ah sida maanta ay ku bixiyeen lacagta inay ku gaarsiin doonaan deegaanada kale oo ay saameynta ballaaran ku yeesheen fatahaadda webiga. Dadkan baahan dhibaatadu marna biyo la'aan qabsato, marna biyihii ay halakeeyaan ama ay dhibaateeyaan, Ilaahay mahadiis waaye. Waxyaaba oo dabiici Ilaahay xaggiisa ka dhacda waaye, sida sareexada loo kala qaatay lacagaha aad arkaysiin, waxa waaye nidaam ka jira waaye, iskaashi dhexmara waaye maamulka iyo shacabka. Hase yeeshee bilow ay noo tahay, nambarka hadda aan wadnane waa ku wadi doonaa hadduu Ilaahay iraado. Deeqdii guddiga fatahaadaha oo qaranka ay soo dhiibeen oo mar dhow soo gaartay gobolka Shabeellaha dhexe, gaar ahaan Hir Shabeelle intii loogu talagalay gobolka Shabeellaha dhexe intii soo gaartay, waxaan maanta ka bilownay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah qaybaha ay fatahaaddu ay maartay haleeshay ama ay weliba ay ku socoto fatahaaddii oo buuqdooda xataa weli aanan la xirin ay ka socoto. Waxaan Ilaahay noo suurtageliyey oo Ilaahay noo fududeeyey inaan maartay 200 oo qoys aan u qaybinno maartay wixii Ilaahay calaf uga dhigay oo maartay $50 aan lacagta u gaarsiinay. Inta dhiman hadduu Ilaahay yiraahdo maalmaha soo socda ayaan maartay sii gudagelaynaa inta dhiman sidii aan wax u gaarsiin lahayn. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Ciimuy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay cid waliba oo gacan ka geysan karta gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan gobolka Shabeellaha dhexe in gargaar bini'aadnimo la soo gaaraan. Deeqdan kaalmada ah ee yar eena badan waxay ka timid asalkeeda sideedaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareeda Xasan Cali Qayre, asagoo ra'iisul wasaaraha u xilsaaray guddi qaran ee fatahaad. Guddiga fatahaadda ayaa qoondadii soo aaday gobolka Shabeellaha dhexe soo gaarsiiyey oo aan aniga guddoomiye u ahay. Tii ayaanu maanta u joognaa bixinteedii koowaad inaanu bilowno, waana bilownay. Ilaahay inaa inoo fududeeyo inta kaloo harsan. Saa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd dowlad, haddii ay ahaan lahayd ganacsato, haddii ay ahaan lahayd ummadaha kale ee diasporaha ku nool dibadaha, iyo wixii kaloo kaalma bini'aadanimo iyo kaalma muslimnimo ka geersan kara, waad arkaysaan ummaddan halow soo gurmado wax alla wuxuu la kari karo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool tuulada Beexaaw ee maanta la gaarsiiyey gurmadkii ugu horreeyey ayaa waxay sheegeen in arrintan ay caddeyn u tahay in dalka ay ka jirto dowlad mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Oo biyina gooyeen oo tuulada Beexaaw aad daaqanahay oo labada koon afarta koon biyo naga soo xireen, ay meel ka baxna aan wayni, dadka meel ka shaqeysa ay waayeen, ay gaajo ay haysi ala wareersanay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaas noo soo dhiibtay macaabina lacag inoo soo maraysay. Ilaahay in isqaar siiyo oo mahad Ilaahay masiin oo un kun umaad celin aan doonaynaa Ilaahay adaw iyo cadaab alla ka qabto. Ibraahim Cali Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, caasimadda Hir Shabeelle, Jowhar. Meelaha kale ee fatahaadaha xoogga leh ay ka dhaceen ee gargaarka la gaarsiiyeyna waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi gaadhay wafdi ka kooban haween ka tirsan baarlamaanka iyo ururada bulshada ee haweenku ay leeyihiin,
lacagahay halkaasi gaarsiiyeenna sida uu noogu soo waramay wariyaha iyaga maxamed cismaan makraan waa lacago iyaga laftoodu ay soo ururiyeen. wafdigan ay hogaaminaysay xildhibaanad farxiya maxamuud dakhani ayaa waxaa qayb ka ahaa haweenka iyo ururada bulshada rayidka muqdisho. ujeedka wafdigan uu maanta magaalada beledweyne usoo gaaray ayaa ahayd deeq lacageed oo gaaraysa $66,000 oo laga soo aruuriyey haweenka magaalada muqdisho iyo ururada bulshada rayidka in lasoo gaarsiiyo dadkii ay saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan. faaduma khaliif guuleed oo guddoomiye u ah haweenka dhaqaalaha ka soo aruuriyey magaalada muqdisho iyo xildhibaanad farxiya muumin dhaqane ayaa warbaahinta la hadlay. ujeedka safarkeennu wuxuu ku wajahnaa annagood ogtihiin dhaqaalaha dalku siduu yahay, annagoo dareemayna in dowladdu tabarucaad fara badan ay dhiibtay oo gobolka la yimid, annagoo haddana isdhahayna dadkii u dhashay dalkan ayaa tihiin, annagoo guwaabinayna gabdhaheenna iyo ilmihii aan dhallay oo dhahayna dhulkeenni biyaa galay. waxa dhibaataysan waa walaaleheen, waa waayeeladeenni, aniga awowyaashaya ku jira. intaas damiirkeennaan siin waa inaan guryeenna jiifno. damiirkeenna wuxuu keenay inaan annaga inta wax iska soo aruurino aan dhulkeenna imaano. aniga horta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan beledweyne taagana. waxaan wadnaa lacag deeqa oo ay noo soo dhiibeen $55,000 oo aan ka wadna gabdhihii muqdisho ku noolaa ee ehel u ahaa gobolka hiiraan, iyaga oo uu kantan qaday nimcada rabbi uu ilaahay keenay, khayrka rabbi uu ilaahay keenay, gobolkaanu nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan. waxaa kaloo lacag nagu soo yaboohay bulshada rayidka, lacag $11,000 bulshada rayidka ee gobolka banaadir, khaasatan muqdisho. aad baan iga mahad celinaya. haddana maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa ka mahad celiyey wafdiga ay hogaaminaysay xildhibaanad farxiya maxamuud dhaqane ee wada deeqda lacageed ee muqdisho laga keenay. gabdhahan walaalaheena ee soomaaliyeed ee maanta dhibaatadii nagu dhacday ka damqaday eena soo gaaray waan leeyahay. marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, marka xigtana soo dhowaada garashada ilaahay idin garasiiyey inaad halkan dhibaatadii ka dhacday aad u soo gurmataan ama aad timaadaan waxay saaraysaa mas-uuliyad heer soomaaliyeed. gobolkan waxaa degan soomaaliya khabiil ka maqani ma jiro. waxa aad wadaana xaqiiqatan si soomaalinimaha laguna qaybinayaa laguna cunayaa hadii la yihahdo mas-uuliyaddaas. gabdhahani waa gabdhihii isu xilqaamay ayagoo cid la hadashay ay jireen dowladda soomaaliya iyo mid maamul goboleed Kirjibeelle iyo maamulka gobolka hiiraan cid iclaan u dirtay ayagoona jirin, ay waxay ku tashteen waqti kasta inay dadkooda soo gaaraan. weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddan iyo Somaliland oo wadahadallo magaalada Copenhagen kula yeeshay madax sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. aase ku horeynee duufaankii dhowaan ku dhuftay qaybo ka tirsan Somaliland, gaar ahaana dhinaca galbeedka, ayaa waxa uu geystay khasaare aad iyo aad u weyn. welina waxaa socdaa gurmadka la gaarsiinaya dadkii ku tabaaloobay duufaankaasi oo xoolaha intoodii badnayd ay kaga baxeen. wariyahayaga mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey. gudaha Somaliland waxaa weli ka socda gurmadka loo fidinayo dadkii saameeyeen duufaanadii ku dhuftay xeebaha Somaliland, waxaana maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland lasoo gaarsiiyey agab iskugu jira raashin iyo maacuun, kaasi ay soo gaarsiiyeen hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya gudaha Somaliland. waxaana halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adahaasi maanta soo gaarsiiyey agabka kala duwan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. waxaan halka kaga qayb qaadanaynaa caawimo iyo inaan xog wareysi soo la yeelano dadka iyo weliba gaar ahaan dumarka iyo caruurta jilicsan. oon doonayno inaan xog wareysi ku wareysano si gaar ahaaneed kaga qayb gelaynaa 100 haween labiskooda isku joog ah oo dhammaystiran ilaa iyo maxay hayday dharkii ilaa iyo wixii kale raacayay iyo 50,000 oo maxay hayday 50 kartoon oo timira insha allah biidnillaahi kariim. intani waa horudhac. inta dambena marka assessmentka lasoo sameeyo maanta wixii ka dambeeya wixii aanu kaga qayb qaadan karno insha allahu anana waanu kaga qayb qaadan doonaa.
waxa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-galinta iyo arrimaha bulshada maxamed cilmi aadan ilka case waxa halkan la bixiyay aan isugu keenay 260 kartoono biyo ah 360 kartoono timira 10 kartoono kaluuna 7 buundada dharka caruurta 48 buste baa ku filan 100 qoys maxaa hayday 100 dumar dharkoodii iyo alaabada ay u baahnaayeen oo meel kooda jira 10 kartoono caagadaha biyaha lagu shibto marana 53 kid oo dumarka gaar u ah oo arimooda gaarka ah maxay ku qabsadaan alaabta caruurta waxbarashada 10 taando 100 qoys weelkood 100 jeego koob biyaha lagu cabo marka wafdigaasi oo u baxaya imika ma taqaana muxuu ahaa dhulka xeebaha kuna maqnaanayay mutadaddaba cisha ah waxa ay soo mari doonaan dhulkii dhibaatooyin ka dhaceen waxaanay keeni doonaan warbixin ku saabsan arrimaha caruurta iyo haweenka iyo dadka nugul qolada biyo biyaha keenayaan qolada beeru beeraha keenayaan hay'adaha igan iskaashada waxaanu keenayna dumarka maxaa duruuf ee gaar ah ee haysatay dhibaato iyo sidee loo caawinayaa caruurta dhibaatooyinka haysta maadaama aanu xil saarnay qaranka wasaaraddan iyo hay'adaha kala shaqeeyaba sidee loo caawinayaa imika inan baa jirtay inankii hore oo ka madaxweynu kafaalo qaaday inan baa jirtay inan reerkoodu ilaahay samiri imaan dhammaantood wixii kurtaa ka siiyee jirta waa la arki doonaa waa laga yaabaa ina 100 noocaas oo kaliya jiraan mukhtar ismaaciil cali tv ga universal hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee somaliland cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahanba booqashooyin ku marayay wadamada yurub qaarkood ayaa maanta waxa ay ku sugnaayeen magaalada copenhagen ee wadanka denmark waxaanay hore u soo mareen wadanka sweden halkaasi oo wadahadal ay kula yeesheen madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi haddaba salaasadii maanta hayd ayaa cabdiraxmaan ciro iyo wafdigiisu waxaa magaalada copenhagen wadahadal ay kula yeesheen madax sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka denmark gaar ahaana qaybta ugu qaabilsan qaaradda afrika waxaa kaloo wafdiga ku wehelinayay booqashadooda faadumo siciid oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga wadani iyo ergeyga xisbigaasi ugu qaabilsan wadamada midowda yurub cabdirasaaq diinaari waxay isla soo qaadeen wadahadalladii maanta arrimaha ugu waaweyn ee haatan ka taagan somalilan oo ay ka mid tahay bay yidhaahdeen sidii loo gargaari lahaa dadka ku tabaaloobay duufaanadii dhowaan ka dhacay somalilan iyo dagaalada iyaguna dhowaan dhex maray somalilan iyo puntland waa hagaag weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada london tartan ku saabsan qur-aanka kariimka ayaa lagu qabtay magaalada nairobi ee xarunta wadanka kenya tartankani waxa uu kaga duwanaa kuwa kale ee qur-aanka ee inta badan aynu maqallo waxaa markan ka qaybgelayay macalimiinta dugsiyada ka dhiga qur-aanka warbixintan hadda waxaa noo soo diray marka la gaaro bisha barakeysan ee ramadaan ayaa soo socday muddo 4 maalin ah waxaana loo qabtay tartankani qur-aanka kariimka macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala magaalada nairobi iyo nawaaxigeeda waxaana tartankani soo agaasimay islamarkaana qabta mar walba mu'asasada ansaaru sunna ee ku taalla xaafadda islii ee magaalada nairobi masjidka shariif cabdinuur ee ku yaala bartamaha xaafadda islii ayaa lagu qabtay munaasabaddii lagu soo gabagabaynayay tartanka qur-aanka kariimka waxaana ka soo qayb galay culimaauddiin caanka ah geeska afrika arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool magaalada nairobi ugu horeyn culimmadii ka hadashay munaasabaddani ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ee leedahay in lagu tartamo qur-aanka kariimka runtii arrin lagu farxo ayaa muuqanaya ilaahay ayaan ku mahadinaynaa nicmadan inoo hirgeliyey waxaan u mahadcelinaynaa aan u shukrinaynaa oo in badan aan ammaanayn dadkii u istaagay dadkaasoo dee ay u horeeyaan ama ay u horeyso mu'asasada ansaari sunna iyo qaa'idkeeda sheekh cabdirasaaq waxaa muuqanaya runtii wax lagu farxo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa hambalyaynay waanan ku faraxsannahay ilaahayna ha barakeeyo leyla wanahaara waa u duceynaynaa mu'asisadan iyo ciddii kasta ummadda muslimiinta inay wax baraan u istaagto
الله ها باركيو ان لو دعيو اينا مودن يهين انصار مؤسسه انصار السنه ولبنا هادنا وها لو دافوري جيل صوماليات او معلمينا او قراءات كي او انغا مقنا سو برتي ايا مانتا لو دافوري انغانا نلو كرامي انو مرخاتي كنقونو يو غوب جوج una ducayna farxadana aanu ma aragtay kala qayb qaadano ruuxa xaafidka ah oo kitaabka ilaahay xidii subhaanahu wa ta'ala say diinteenu ino sheegtay nabigeenu ino baray muqaddamu fi qabrihi qabrigiisa isaga lagu hormarinaya muassasatu ansaar sunna ta'limiyya ayaan ilaahay ugu shuray subhaanahu wa ta'ala inuu ilaaliyo xifdiyo ilaahay subhaanahu wa ta'ala Sheikh Abdirashaq Jiir oo dhankiisa ka hadlay munaasabadani ayaa sharaxay muddadii uu soo bilaawday tartankan iyo qaabka loo kala saaray macallimiinta ka qayb gashay tartankan Maanta Qur'aanka intii ku tartamayse konton iyo afar macallin ayuu number 1 ka galay hadana jaamacad Mahdi uu dhigtaa waxay ka mid tahay bashaairta waaweyn oo ku tusay kitaabkan inuu Khalid yahay asagoo Nairobi University dhiganaya oo jaamacad kale dhiganaya ayuu hadana kitaabka Ilaahay 414 suuradood 6600 dheeraad aayad buu hadana number 1 ku qaatay sidoo kale ninkan qiraa'aadka number 1 ka galay oo riwaayada Hafs iyo riwaayada Shu'ba iyo riwaayada Duri oo min qiraa'ati Abi Amr number 1 ka galay waliba sheekhi masriga aha oo imtixaanka ka qaadayay wuxuu yiri wax allah la waxa haysa ninkaas la siiyo gabagabadii munaasabadan ayaa waxa abaalmarina qali ahla gudoonsiiyay shakhsiyaadkii galay kaalimaha hore abdishakur farax igale universal tv magaalada nairobi Ninteblaya ayaa ku dilay magaalada Liij ee ku taala bariga wadanka Belgium laba gabdhood oo ka tirsanaa ciidamada Blaiska iyo qof rayid aha weerarkan ayaa waxa loo maleynayaa inuu ahaa mid argagixisa ninka weerarkan geystay ayaa waxa la sheegayaa in shalay isniintii uu laga soo daayay xabsi ku yaala wadanka Belgium iyadoo loo maleynayo in halkaasii lagaga soo dhaadhiciyay siyaasadaha qolyaha mayalka adag maxamed axmed haaji aqmadhige ayaa ka waramaya arrinkan dilka ah waxa uu ahaa mid ka dhacay wadanka Belgium kaasi oo galaaftay nolosha saddex ruux oo laba ka mid ah ay ka tirsanaayeen booliska wadanka Belgium ruuxna uu ahaa ruux darawal ah oo aagga ka dhawaa waxa kale oo jira laba qof oo kale oo iyaguna dhaawaca oo booliska kadib markii ninku uu adeegsaday xabada ninkan isaga ayaa wararka ka imaraya dhinaca Belgium waxa ay sheegayaan in maalintii isniintii ee shalay xabsiga uu ka soo baxay kadibna falkan maalintii xigtay uu ku kacay ilaa iyo haatan marka la fiiriyo ee maamulayaasha dhinaca booliska iyo kooxaha kalaba ma aanay cadeynin sababta keeni karta in ninkaasi uu weerarka qaado dhinaca argagixisnimadana lama oran waa boqolkiiba boqol laakiin waa loo tirinayaa inay ka qayb tahay falalkii argagixisnimo ee dalka Belgium ka dhaca ninkan isaga ahi waxa uu yahay nin ka mid a dadka ku dhaqnaa wadanka Belgium oo weliba weerarkiisan isaga ah uu yahay mid lala xiriirin karo weeraradii hore uga dhacay wadanka Belgium oo weliba 2016 dad aad u fara badan oo 40 ku dhowe ay dhinteen wixii markaa ka dambeeyana dalka Belgium feejignaanta aad loo adkeeyay dhinaca amniga aadna mar walba isha loogu hayay haddii meel ka mid a dalka Belgium weerarada noocaasi ay ka dhici karaan waxaa kale oo weliba weerarkan isaga dadka qaaday ee Belgium ay yihiin kuwo kale oo lala xiriirinayo inay ahaayeen kuwo isku meel laga maleegay marka la fiiriyo kuwii ka dhacay dalka Faransiiska gaar ahaan 2015 oo ay dad fara badani ay ku dhinteen ra-iisul wasaaraha wadanka Belgium Charles Michel ayaa isagu tacsi u diray qoysaska laga dhintay isagoo dhinaca kalena sheegay inuu si gaara isha ugu hayo qaabka iyo meesha ay wax marayaan oo la filayo arrinkan in la ogaado xogtiisa iyo sida wax loo soo maleegay iyo dhibkani halka uu salka ku hayo ninka isaga ee wax galaaftay inta aan la dilin ayaa qof iyadu ahayd ee dadka dhinaca nadaafadda ka shaqeeya uu muddo haystay isagoo markaa madax furasho ahaan u haystay laakiin aqritaanka ay dhacday in isagana la dilo talaabadan iyada ahi waxa ay tahay mid sii kordhisay walaacii iyo cabsidii iyadoo dhinaca kalena booliska iyo ciidamada ammaanka ee dalka Belgium ay dhiiladu magaalada ay ka dhacday dadka ay ugu baaqeen aagga inay ka fogaadaan mar haddii rasaas la ishuwiyey
wararka ka imanaya waddanka Austria ayaa sheegay in dawladda waddankaasi ee ku socota siyaasadaha ku fogaaday dhinaca garabka midigtu ay joojinayso amaba yareynayso kaalmooyinka la siiyo dadka qaxootiga ah ee waddankaasi soo magan gala iyo dadka kale oo u soo haajira dalkaasiba. Dawladdu waxa ay sheegtay in laga dhimayo dadka qaxootiga lacagaha la siiyo iyadoo markaasi shuruud looga dhigayo in ay bartaan afka Jarmalka. Dadka cusub ee iyagu soo magan gala waddanka Austria ayaa waxa la sheegayaa in aan la siin doonin wax kaalmaha muddo 5 sannadood. Dawladda ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sebastian Kurz oo iyadu ku socota siyaasadaha garabka midigu ay ku fogaatay ayaa waxa ay ku ballan qaadeen markii sanadkii hore ay dhacayeen doorashooyinkii baarlamaanka waddankaasi in qaxootiga ay ka dhimayaan kaalmooyinka la siiyo oo ay xidhayaan marinada loo sii maro waddamada kale ee Yurub ee dadka qaxootiga ay maraan. Markii ay figta ugu sarreysa maraysay tiradii dadka qaxootiga ahayd ee soo magangelaysay waddamada Yurub sanadkii 2015 ayaa waddanka Austria waxa magan galay oo magangelyo weydiistay 90,000 oo qof. Dadkaasi ayaa waxa la sheegayaa in markii hore la soo dhaweeyay laakiin markii dambe dadka waddanka Austria ay ka boodeen. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid sii adkaysa nolosha markeedii horeba adkayd ee qaar ka mid ah dadka qaxootigii ay kala kulmaan waddanka Austria. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal studioha magaalada London. Anigu Cabdisalaan Hereriya ayaa idin waramaya intaynu dib u kulmayno aniga iyo asxaabtayduba. Waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim iyo nabadgelyo.